السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبض داوضة يالميل كستو أدون كات كتشوكتان كسو دواذة برنامج كيني دقن كاب وحبين كان أوكالة أدكالسو عن شرتين تلفيشن كعالميقا ستار تي في حرونتي سدحي وكل يمقالة دهر قيسة هدو بهن إدمو برنامج كوحا إذي دادهين دونتا أنيقو هباق موسى ربيلة هباق دكية هدو ببرنامج كقلبتا وحا يقسو عسوما ولالكي عبد عسيس إبراهيم عيسى عبد عسيس تاعد كسو دو عبد عسيس برنامج كدقن كاب يتي في عالميقا ستار تي في إن عبد عسيس ولا الكل أنو جوانكو أقانا أقوانكو لي هاي بالداود يا شين يتاجر يا شين ملك استدون كي كتشوغان وحيس ويدين يعني عبد عسيس واقوما بل أضرها ليا وربحين ير أكو بن الله شاذ كسابسا إن هباقي عبد عسيس وان كارد اللي يرضى كور فديا إن ما قاعد جوا عبد عسيس إبراهيم عيسى وحن كوكا عامي oon ku dhashay waxna ku bartay caasimadda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa aan cilmiyada aan bartay waxay kala yihiin inta lagu barto dugsiyadeena iyo jaamacadaheena in kamid ah oo yar dugsiga hoose iyo dhexe iyo sare hadaan ka nimaadno waxaan bartay cilmiga kombiyuutarka jaamacadda ka bartay qaybti koobaad isla qaybti koobaadna imika waxaan wadaa oo aan niyadana bartaa cilmiga maamulka dawladda waxyaabo kala duwan oo aan u bartay siyaabo kala duwan waa jiraan oo aan dugsi u fareysan sida caadiga ah oo ay ka mid yihiin cilmiyada abla-ablaynta aan baaragtay inta suugaanta oo ay ka mid yihiin fanka qoraalka akhriska laftiisu oo wax la barto muddana aan ku dhex jiro ka shaqaynayay sanada Cabdi Casiis waa qof run ahaantii ku dhex jira bulshadiisa isla markaasna jecel inuu kaalin muhiima ka galo hadday tahay dhanka caawinta hadday tahay dhanka allahumma salli calaa maxamed isbedelada iyo wax ka bedelida ummadiisa waxaan aad aan ugu hawlanaa oo cilmiyada aan bartay aan ka dhaxlay inaan ku dabaqo umadayda hanka la yiraahdo caawimada tacaawunu cala albirri wataqwa walaa tacaawunu cala ithmi walcudwaan muddo volunteera iminka waxaan ku shaqaynayay tobangu oo wax yar mar waxaan u shaqaynayay naafada dadka dhimirka wax ka qaba marna waxaan u shaqaynayay akhriska iyo qoraalka oo aanu tabliiqiyeen gobolada u ahayn mar walba waxaan jecelahay hibaaqay inaan waqtigeyga ku qaato volunteerka iyo cilmiga mutadawacnimada waatay cabdicasiis wuxuun bayn maqli jirnay qofka taariikhdiisa bad ah marka taariikhdaadu waa bad aad bad umahadsan tahay dad badan ayaa ka dharagsan maanta cabdicasiis ciduu yahay haddii aynu gudagalno barnaamijkeenna su-aasha ugu horeysa waxay tahay muxuu yahay dhaqanku waa maxay dhaqan marka ugu horeysa qeexidiisa marka laga hadlayo dhaqanku horto dhaqanku waa dabeecad noocyo badan baa culimada cilmiga ee adduunku ay u fasilaan qaarkood bad saynis bay raaciyaan oo markuu sayniska joogo qaarkood markuu artiska joogo yidhaahdaan qaarba meel bay ula kacaan laakiin markii aan anigu bal isidhi muxuu noqon karaa dhaqan ee aynu ku sheegi karayna dhaqanku waa dabeecad isfahaneedka dadka oo gruub
كوح ملو ذا تشوكتا وح اي سكو افكرتان اي سويا قانان يغو عادو ودتك كلاي كدوين ايا دقن ليلة هذا لغن كوكا واتهاي عبد عسيس وحن لنا هاي دقن اي هيدا انو غارا لغن كا اي هيدوه ما اسكو ميدبا هدي جوابت تهاي مايا محا يعني فرقية ودحية دقن اي هيدا هباقي دقنكا يهدوه ولا بكرة دوين مركينو دقن لان هايوين نغن ندوا طبيعة ودقن وحويان وحويان وحب اللي يسكو فهمو وحب امد ببلشو اقار هو عيوسي هدوه لكن هو كدوين يهيو دقنكا وكل ما يهيو يسكو ستكيني لكن waxay ku kala duwan yihiin ba jira oo ah hiduhu badana qalabka iyo maaratay saanadii hab adeegsiyeeda dadka bulshadaasi ay lahayd ayuu isagu salka ku haya oo hiduhu wuxuu ka sheekeyaa dharko kale imka Faadumo Haldha markii heestan Haldha loogu bixiyay ay qaadaysay Haldha baa la yiraahdaa hidihii baan wali sitaa ya hidaha ay ka warramaysaa marka heesu sii socoto erayadeeda waadiga arkaya inay gabadha ku oranayso yacni hidahaygan ku asturanahay aduguna waad qaawan tahay ya hilbana keenne asturan haybadna keenne يعني ريدة دي بقى كلونسان لكن وحن كل شيء يا هدوه وقلبك هداي تهاي دركي هداي تهاي ويلكي هداي تهاي مقرن ساي درتي مقرن ساي لسان عيني أقل صومالك أقل كا قاب كلوس ما يو وحن كه دي السنة إنا وأيو يمكن sidii ay u sameen jireen sidii ay u falkin jireen sidii ay u xir jireen sidii marka dhaqanka iyo hiddu waa wax kala duwan dhaqankuna waxa weeyaan waa waxa la yiraahdo dabeecad isfahaneedka bulshada ah ee dhexdeeda ah oo bulshada ay isku afkaranayso oo bulshada ay ku wada socoto oo bulshadu ma garanaysaa hidduhuna waa waxa ma garanaysaa ee dhaxalka ah ee mar ee qofkii ka guura uu noqonayo qof ka dhalin gadiyay bulshanimadii iyo qofka intii uu ku dhex jiray kaga dhex baxa oo tusaale ahaan markuu biidku soo baxay bay ahayd markan heestan dee anigu dhaqankii baan weli aanu xidhnahay dhaqanka ay taageerayeen kooxna ay taageerayeen isoo garo dee dhaqanka cusub ee dambe ee magaalaynta ahaa oo dee riwaayadii masiibada adduunyada iyadoo macalina marka soo dee bilaabmayso oo laga soo bilaabayo ilaa aadan iyo xaawo deetan la soo falkinayo deetana bulsho walba iyo ma garanaysa marka adduunka la qaaxay inuu bulsho walba dhaqankeeda leedha yacnii bulsho walba habisfahankeeda iyaguna waa noocaasaa lagu odhanaya laakiin bulsho walba hiddaheedu waa nooca dee marka lagu soo qaayo waa dharkii waxay iska hidaysteen qaabkii xataaradda imika masaaridii hore oo kale faraacinadii waxay iska hidaysteen qaabkii ay u samaysan jireen dhismayaasha faraacinada waxyaabo noocaas marka dhismaha iyo marka laga hadlayo dee dharka iyo qaabka instrument amba qalabka waxa la yiraahdo ayaa hidda la yiraahdaa dhaqanna waxa la yiraahdaa dee waxaa ku taxalluqo qofka iyo macaamilkiisa iyo garanaysaa dee iska soo gaadhkiisa barbaarineed ku soo koray markaasaas ay u kala duwan yihiin aad baad mahadsan tahay cabdi casiiso su'aasha kale haddii aan gudubno aan rabo inaan maanta barnaamijkan kugu weydiiyo waxay tahay farqi intee le'eg baa u dhexeeya dhaqankeenii hore iyo dhaqanka maanta dhaqankeenii hore iyo dhaqankan maanta ayaa qay isku farqi ma aha farqi weyn oo aad baa u dhexeeya laakiin waxa loo eegayaa farqiga mabariga iyo waayaha iyo waqtiga iyo casriga la joogay ayuu wanaagsanaa mise maanta iyo casriga la joogo iyo qarnigan iyo dadkan iyobu wanaagsan haddii uu qarnigaa hore wanaagsanaa muxuu ku wanaagsanaa
هدي وك مركا واح سوق هذا إنهن هناك يو إن اللهم صل على محمد إن ده سدن أينو أبدلني إنه كون أكسنا مركي هرا أمي كشوقي لكن كوه حقوق روح بدنا وكون أكسنا ميجي وميجي حتى أتوقعته ده ده نيرقن كنا سو كان ست كنا دين تي بين أتميو دين تي نو حي مقرن ساعي مركي نسوق شيء إنه برناي يدقن كني وناقي واحد إنه كقبني ده واحد بضم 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 بي إسكشف بهن أو إسكو وافق إنه ده تنا أي كتو ده أي كوا ده شان قادة شان قاد كي بعد اللي ده تنا إنه ميجي ده أي وحياة بس ده جور كيو كله جور كي ده بريجو هرا إنكستو إسلام نمادي وانا إنه كقرن إنه هذا نده كلي هذا إنه كسي هرا إنه إسلام كا مدينة تاريخ بدن وما تعلو ويلين بدن متشرتو مركا ما دام إنه ويلين تعب بدن يعني تشرين هباقي وحى إمانة إسا إن أينان قس ده أينان ملين كرهين وحي كهري لكن هذا يرى ده أواشو حدا إسا إن إنه ده نغو حير أم بحكمه أم بإسو قرسانا إنه إسلام نمضونا إنه تمو ده تندينت aynu ku dabaqno deetana aynu xalaalayno guurkiyo sida aynu sinnaan marka xalaalayntii hab dhaqan ee aynu lahayn dhaqankeenii baa xalaalayo dhaqanka diinta diintu waa dhaqan dhaqanka diinta xalaalayo marka waxaynu soo baxday meelo badan oo aynu ku qaldanayn iyo meelo badan oo aynu ku saxsanay tusaale ahaan markuu ninku uu weesaysanayo ee isagu tukanayo markii islaamnimada xataa ino timo ee bilowga aynu ahay guriga wuxuu oran jiray laba weysa kama wada baxaya gabadhu diiday marka iyada weysada inta u dhaamiso dii u geynaysa haddana iyada ma weysaysay haddana diintiiba meeshii ka saartay markii diintii la bartay cilmiga diiniga ah balaadhay meesha way ka saartay in waajib lagu wada leeyahay rag iyo dumar ayaa taa meeshii timi marka horta miigu ee magaalada aad buu uga duwanaa waxa weeyaan miigu dad waxay ahaayeen dad aad u baholiyuusan oo waxa weeyaan dee imika guryihii waa laysag degay oo dee waxaa dhacday markii laysu wada yimi dadka ay isu dee malaha aragti bateen in meesha ay ka baxdayba wixii lagu odhan jiray baholiyowgii isbaraarintii isbashaashayntii bariidadii ma garanaysaa isdee taakulayntii ma garanaysaa is ogowgii iyo ma garanaysaa xidhiirintii inay meesha ay ka baxday ayaad moodaa laakiin chess chess baa miiga loo wada yaalo markaad chesskaagii iyo dee magaalada yar tuulada yara la isugu imanaya ka baaleeya dee ilaa konton kilo ilaa dee shan kilomitr lix kilomitr markaad chess kastoo soo marto inay laga yaabo shantaa kilomitr inay lix chess tagan yihiinba lixdaa jees markaad soo jiiraysay aada soo maraysay waddadaadii ay yihiin iyo marankii dee waad soo bareydinaysaa waad soo nabdaadinaysaa adhigooda iyo meelaha daaqaya iyo dadkoodii iyo ma garanaysaa waxaa la sodhan jiray maxaa la dee lagu bariyo maxaa lagu ma garanaysaa bareydadii marka waxa weeye aad bay u kala duwan yihiin hadday tahay dee habdhaqankii iyo xoolaha ma garanaysaa dhaqaalaynta allahuma salli calaa maxamed waxyaabo badan badan dee dhaqankii miyigaa wanaagsanaa dacsiiso haddaynu u nimaadno dhanka suugaanta doorkii hore ama dhaqankii hore kobcinta iyo korinta iyo noolaynta qayb muhiim leh ama lixaadlebay ku lahayd bal hadda qarnigeennan suugaanta kaalin intee leeg bay ku leedahay dhaqankeenna hibaaqay bilxaqiiqatan suugaanta maantu waxaad soranaysaa dhaqankii way ka adeegisa u adeegi mayse way ka adeegisa waxa keenaya inay ka adeegtaana waa habfikirka iyo aaminsanida dhaqanka shaqsigan suugaanta tirinay iminka markaa abwaanka hore uu suugaantiisa weelaynayo wax dee ku hareereysan waxyaabaha dee ku hareereysan unbuu dee saari jiray diiradda oo kaga hadli jiray si markaa ay u timaado inay dadku ula fahmaan ay isula jaan qaadaan
wuxuu ka fikiri jiray suugaanta markaa la tirinayaa inuu qof kasta ay u cuntami karto dhagaa u geli karto. Balbale ee iska daayo colaadii ayaa qof kasta oo reerka uu u tirinayo suugaanta abwaanku inay fahmaan oo ay halkooda ugu tagto ayuu xoogga saari jiray. Wuu tusaaleyn jiray, hoga tusaaleyn buu bixin jiray. Hoga tusaaleyntiiba iminka meeshaba ka baxday. Suugaantii hore qabiilaysi iyo dee waxay ahayd dhac iyo boog iyo dee ma garanaysaa dagaalo geel la kala dhacay. Tii dambe ee dhexe ayaa dee suugaan laba af leh ahaydoo dee ma garanaysaa af wanaagsan iyo af xun oo bulshada u adeegisay oo dowladnimada u adeegisay oo dee xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya dee suugaan yahanada door weyn ka qaatay inay dowladdu kor kacdo oo ay carabka cirka la gaadho oo ay dalal Afrika ka mid horeyso oo ka qayb qaadato inay gumaysiga heeryadiisa iska kiciyaan. Hooyo Afrika hurudooy, haliyeyadaadii hurudooy, hadba cunaayo hurudooy. Waxa weeyaan hadda dhalinyaradii markii inaga inaga kicinayeen lafteena gumaysiga, dhalintii waddanka iyo dhulka aanu nahoo, haddaanu dhulkurin daayarma dharkee, inaanu dhimanayo, inaanu dhalinnoy, maanta waxba nooga dhaxayni. yani perceptionka amba waxaad qaadanaysaayee misaalanta waxa weeye sida qofkaas ugu dhaaranayo ugu dhaadanayo inuu yacni ay ka go'an tahay inuu dhalangadis uu sameeyo. Suugaantu dadka iyo bulshada iyo dhaqankaba wax badan bay ku kordhinaysaa oo suugaanta waxbaa laga baran jiray oo gabayga markaadba iminka tusaale ahaan halkan waxaan ku haynaa gabay cabdigahayr cabdigahayr warsame baanje cabdigahayr wuxuu ahaa daabwaan la garanayo oo Soomaaliyeed gabadh baa la siiyey gabadhii waxba qaydee tii alle ka noqoto deetana way ilaahay baa ofsaday deetana gabadh xigsiisana ayaa la siiyo ka yar gabadhii buu markaa oo u hoga tusaaleynayaa sida u jeclaatii hore iyo dadku kala soo dhexbaxay iyo dee maanta hadday ka dhimatay inaan beddelkeedii heli karin laakiin se ay haddana iyadu bal u noqoto oo isku dayda inay tii hore oo kale noqoto. Wuxuu leeyahay cabdigahayr in gar xirataa amba guudka dabi gebiga Soomaali waa taangayaan dumar ku nacay lama gubaan tiye adna geela waxaan kaaga maray gaaridaa tahaye ha yeeshee wixii kula gudboon garangartaad joogto. Marka intaa hore wuxuu noogu sheegay in dee Soomaali oo dhan uu dee inta dumar garays xidhata ee gar xidhata ee halkaa intee dhexir halkaas dee ku geejiso deguntiimada dee socota garayskaas iyo gartaasina waa dhaqamadii hore absolutely dee in gar xidhata waxa weeye guntiimada baasha yare ay ku xidhi jireen ee dee xariga u adkeynayay ayaa gar leedha garkuna waa xariga soconad waad garanaysaa oo geeri garanaysaa. Marka in gar xirata amba guudka dabi dee guudkiina dabi oo gebiga Soomaali wax dumar joogtaba dee Soomaali yaa oo taangayaan dumar u nacay laba gubaan tii wax aan doonto oo aan ka daba tago oo aan guuri doonto oo dee u hamoodo dee waa taan u nacay laba gubaan tii dee ilaahay jannageedii dee waa janneedii yaa yacnii markay dhimatay Allah u naxariistay marxumadaasi gabadh kaleba uma hamo gabadh kaleba dambaba eeginba iska daaya qalbi gabayga may soo dhicin laakiin markii la siiyey adna waxaan geela kaaga maray gaaridaa tahay buu yidhi inantii waa maanayaayo dee waa afkabaadsanayaayo si ay balbedel khayr qabiil ahay uga dhigo adna waxaan geela kaaga maray gaaridaa tahay ha yeeshee wuxuu kula gudboon garangarta joogto waa inaad qabataa hawsha noocaas wixii dee kula gudboonaato oo dee aada halkaa inaga hagaajisaa oo digaga hagaagta nirgaha guriga daaqa iyo ratiga geela laga reebo waa inaad martida tii golmoon gogasha siisaaye marka nirgaha geela daaqiyo nirgaha guriga daaqa iyo ratiga geela laga reebo ilaalin bay u baahayn daryeel bay u baahayn makaran waa inaad martida tii golmoon gogasha siisaaye waa inaad gasiin ugu dartaa xeedho geeda leh marti soor yaantannaba dee laynooga soo dhicinay inaga adke weeyaan
وأنت كسين وقدر تحرك إذا له وأنت حل ما جو فيه كارنا دقتها ده وده هو ما نغضه أو حون ده مرتسول خدوا صعدوا حركة قاسة نغضه ده هو حيا يا حافظ دي رهرك يجري جوا كوا حلاي مركا وحنا هم بيه حنا هم بيه يو حنا وأنت كارنا دقتها وحل ما جو فيه ده قف ده دع دعلا ده وحكة ما كرنا سمر ولبا أنا حسابت يمسولية على هاي لما نقضى وين الحساب تنتايو تشيلة تايو هاد ما كنا نسوي تباب شيء ستة نكات هاس أي عبد عسيس سو وينو صار نقنا نابل قبل يجا عبد جهير بل هذا السؤال له إني كسي سو عنا وقت وينو بير أوجي أفكن ملاي هاي مال هل دي قال ولو كايديو سيدنا يرضى تشيل كدم بي صوب حيسا او انتي فا سدان افكينا انا اولو من دقن كينا انو غكرر سنو انو غكرر وحويا انتي نوكسون هاي ما جرتو ميل لغو كايدي انبال ريال لو سمي ان افك وحكري اتره وسوغانت سوغانتا لوكيد ها لما قر انت يا ريدا لا قرينا بربركي هي دائما كرم ساس احياء هي دغالدي اي راعه او دقار كود يونس كاب كتالي الله ينغوغ تدكو واحد لي يونسكو ايا غبتي او دمن حجكيني با كمدها من حجيدي دولتي سومالي مركز لبيه تطبعات انكي مركز افكال اقري كدب ديو كبعي كالين غالي يقود دي اف سومالي غال يو مقرن ساياي اكاديمية دي نفنك ايو هرمارين تسوغانتو اي دي هنا قاطي انتي اراي دي لغا غارسي حوق اي حنيا لسوق اي دي وحا يونيسكا قبتي بالاكري انتي كسو هردين دي بلي لغايسي بي نغطيو مالين باو اينا بي دي اف بوغيرو مقرن ساياي لرغي وأنا ملك ورمان كهلا. أنت كدبنا واحد لقبت. نيجرون دولت الحين تلو جا معنا هبا. حوي يعني أفك. أي كشقة يسوي أفك أي أد إنه جوا على يسوي. وده أفرتي بقى كم إذا أفرتها ميه ما هيدو. أفرتي بين أقرا. لكن حنود دال إنه يو نيو كلاس قالكو. أنا كشقة إني بالكي. الله سمع الله هلا. سوغان توا قيب كم إذا. قيب كتاريخ ذا. قرا الله دنا كبقي ما بدن. ما نقر سوما. الله هون حريست أبشر بعال أيها عبد عسيس وبل كورهن رنك جورك وقت جيهرة أي وقت جان وحيس بدلا ما وده حيان إنه جو مركز تبيس كأقول دقينا لكن كيني هديات هديات باقيو جوركو دواجي هرة تأسرع بولها وحلا أسرع لكن مكو حس مشرة أسرع مشرو وان كاهل ايام ما يجهش واد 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 سعر كيسان هذا دونتان خد بعد كبرنا سانو ده تكنولوجيا ده عصري قاعد هيا وحول بقى فضو ضيس ده وي وكاردنت يا يوان كوردن تا أم بي أرنك قال يا إنه حتى جور كبا يدون ينورش اللي قال يو لجاه سنين وح فكرة ده أيا لسكور سنة لكن ستيها روحها أستش على خرعة هبلا أذا يذودي إيش الله لما راعى مدة الله أبترية هذا ما قرأت والله سر راعي هذا قرمس مركا ده جور كيو هراء وحصل كحتى الأجو فردي دور بين رش كلا لها نكو دور بولها كبرد دور بيلها قيس مركا لنا هذا لا بلاده هو يد دور بيلها أبوه دور بولها إنن تدور بيلها إنن كنا دور بولها أبوه مدحوينها أقل كوها وحي مامولها سكا سكالي وحالا بولس ميك ايو هايو سياسة دجية هرهرك لغو تغم اي اي مقارن سا ادمستريشن كي مامل كي ايو ها اسلانتونا وحا هاي ده دغالية ودغالية هاي هاي دو ده واو منستر اف فيناس كا قوري الله يلا مقارن سا وصير كي داخلي وصير انقنا اي مالقاش اي ايسو كرو ماليات ها اي اي حي oo wixii maala iyo wixii mudana ee magaranaysay guriga soo gala u dhariga kowkay ay masuul ka ahay waxa la yiraahdaa iyo qaadi odayga
maamulkii saa loogu yimaado reerkaa iskaga tegi jir ka haajir jir way gabadhu soo afaara gashato laafashado gabadhu amba inanku amba inantu ay dee magaran saawishiisaa ku qabsadaa maamul uu ka dee dudu jir uu iskaga tegi jir oo iyaga uu oran jiray dawa kaase idinku ismaamul oo deetashadood magaranasa marka in laga soo dhex galo doo maamulka laga xumeey muddu ood islaantuna sidoo kale ahaydo islaantuna haddii dherigeedaa loogu yimaado iyaduna guriga way ka hajirta waxba kama ahayn inantuna wixii qabasho iyo magaranasa ayay ahaydo iyadu dirac bay ku leedahay baa la odhan jiray guriga guriga dhanba hal dirac bay ku leedahay waa inantii waa tahay way socon jirta inankuna hunguriga ku leeyahay inanka haddii uu halkaa ka soo galo oo u gurigaaba dee cunto looga horgeyn waayo uu iman waaye uu iskaga tegi jiro geel jira intuu noqdaabuu ka waddankaba ka haajiri jira haa deetana waxaa la odhan jiray mid kastaaba haddii uu doorkiisa waayo uu ka tegi jira haddii uu helana dee waa loo toosan jiro oo loo quman jiro uu ahaan jira iminkana waxa weeyaan aday ku jirtaa odaygii oo cashadii sugayo oo iminka soo galay amba xilliga cashada ay u yara gaadho intuu idaacaddii iska yara baktiyo isla cuno ii keena leh ayaa dee caasiyo dee mahanad lagu hor daawanaya oo isaga la danaynaya la odhanaya dee aabo naga daa hadalkiiyo qaylada ninkaa horta guurka iyo dhaqanku dee kaasay kale ahaayeen kamaantiyo kii hore waa tahay daawadayaal weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga star xaruntiisa dhexe ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa weli waxaynu dhex mushaaxaynaa barnaamijkeenii dhaqanka cabdicasiiso su-aal baan ku weydiinayaa haddii aan ku idhaahdo cabdicasiiso maanta maxaad adduunka ugu jeclaan lahay muxuu noqon lahaa waxaas in la siiyo in lagu siiyo haa wallaahi horta waa su-aal aada iyo aad u ballaaran marka wax maxaad jecesha lagu idhaa ee aada ereyga jacayl yara dhex muquurato wax badan baa iskaa tusaya badbadanaysaa waad kala badbadanaysaa waxa nagu jeclahay wallaahi oon aada ugu jeclahay in ilaahay awlaad saalixa oo wanaagsan loysiiyo ayaan aada u jeclahay biidn illaah ilaahay waxaanu ku weydiinaynaa awlaad saalixa kulle awlaad kasta ilaahay lagama baryo laakiin qaar saalixa baa laga barya insha allahu tacaala qof wanaagsan baati cabdicasiiso ilaahay ku ceeli maayo waxaad ifiyo aakhiraba ku faraxdo ayaan ku rajaynaynaa annaga iyo dhammaan daawadayaashaba cabdicasiiso waad noo qariso musharaxna waa tahay kulaha deegaanka u taagan insha allah waxaan rajaynaynaa xilkaaga inuu ilaahay kugu asturo markaad ku guulaysato kaalintaada maxaad isleedahay aada ka bedeshid dhaqankeennii hiddaheennii lumay inaad soo celiso bal maxaad maxay tole kuu qorshaysan oo meel kuu yaalla walaal waa su-aal wanaagsano insha allahu tacaala waan isku dayaya waan waxaad u tafaxaydan unu taaganahay haddii eebba ka dhigo oo ay noo samaato inaan golaha deegaanka inoo badbaadiyo waxyaabaha ugu waaweyn ee aan dhallinyarada isleeyahay aad intaad golaha haddaad gasho insha allahu tacaala ku muquunisid oo aada ugu dagaalantid waxa weeyaan walaal in la kobciyo dhaqankaasoo meelaha madadaalada iyo kobcinta afkaaraha iyo aqoonta iyo magaranasa aada u samaysid oo golo doodeed golayaal doodeed golo caweysmeed allahuma sal calaa maxamed meelo akhris iyo qoraal ayaan aada aada niyadda ugu hayaa iyo qalbiga insha allahu haddaan galana waan ugu dagaalamaya insha allah anaguna waan ku garab taaganay insha allah cabdicasiiso ma nala wadaagi kartaa gabay ama maaso hadba sidii loo yaqaano ama tix cabiraysa quruxda uu dhaqankeenu leeyahay waxaan walaal halkan inoogu akhriyaya horto wax badan baa laga yiri
waxaan halkan inoogu sheegi doonaa todobo yeer oo gaagaaban oo kooban oogaayoon ka soo qaadan doono quruxda dhaqanka iyo magaranasaaye deegaankii iyo suugaantu sida ay maaragtay halkaynu kaga jirnay aan ku noolayn aan degnayn quruxday lahayd uu kaga warramaya abwaanku. Halkanna waxaan ku abwaanku horta marka hore waxaan ku horeynayaa abwaan Cabdiqaadir Xirsi Yamyam. Maaso uu leeyahay dadka dhaqankooda iyo hidahooda soomaalidu halkee buu ka soo jeedaa? Intuu isweydiiyey inooga jawaabay uu leeyahay bal saasaynu mahay oo halkaasaynu mahay halkaasaynu galno anoo boobsiinaya. Wuxuu ka bilaabayaa soo jireenkii, markaa wuxuu leeyahay anigu dee bini aadan baan. Marka u horeysa dadka waagu weynaa gun soo jiraan ahay nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddii jiidha gabiyada dhulkii geegsanaan jiray meeshuu ku kala go-ay gardafay ha noqotee weli goobtii baan naal caddaankiiyo guduudkana waan kala guracannahay muuqaalka guud iyo dhaqamada iskeli kara canfartaan guudboonnahay daynala jaaro garanas isku gibilna waannahay oramada iyo gaalaha ayaan gacal wadaagnaa isagu doodiis uu ku qadaxay mahad aan go-aynayo gallad eebbaha leh kidigood rasuulladii uu geyiga u soo diray ninba diin u gooniya ha la gola yimaadee isu soo gurkoodii tii gabagabaysiiyo gundhigii kitaabada markii laysu geeyiyo guddoonshihii ambiyadiyo waxaan haysanaa gacan geesigay ku taallaa guusha magacyadeediyo yahay furaha lagu galo albaabada jannada guud oo aan nin garab maray gadan karin miftaax kale muslim baanu nahay garo muslim baanu nahay garo u gudbiya walaalaha gudashada wanaagoo gudahaanna uga diga falxumaanta geli kara geerida iyo dhimashada yaasiinkan qofkii go-a ku gunaadnaayo ikhlaas lagu guneeya godka lagula hooya islaamnimada waxaanu nahay buu leeyahy khayru ummatan tukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna canilmunkar waxaan lanahay buu yidhiyo dee qur-aankaygii baanu godka qofka ku dhignaa muslim gaarabaan marka qaranba goonida afrikada la kala guro bulshada geeska bariixiga yaa ku gadaaman baana geeskii baa naala dhalinyaradii iyo dadkii dee halkana lagu keediyay inay ka bartaan oo galartaalka maaliya waxaaniya dhaqankaba qaran iyo gob baan nahay lixdankii gumaysiga gacantiisa kala baxay calan midab u gaariyo sumadda lagu gartaa tahay xidigtaashan geeska ah geesh noo ilaashiyo geesi uu ugu dhaarto gabashada ka caagiyo gabyaabaanu leenahay markay goob dagaal tahay guubaabada ku caano geeraarkiisa fulayada dhex galaan cadaawa gaadiid baanu leenahay gurgurshaanu rararnaa hadba waanu guurnaa dayrtiiyo gugiibaan hadba meeshii geeda leh cusubkooda gurannaa gadaal looma sahanshee yani wa ilaa maa shaa allah lagaa bixi maayo insha allahu tacaala barnaamij kale ayaynu qabanaynaa in aad iyo aad waxaan u soo qaadanaya ku gabagabaynaya waa maase dheeroo dadka inay aad ay u akhristaan oo ay ula gorfeeyo aqoonyahanku ay dib bal umidhofde tiraan suugaanteennaba wax badanay ku jiraan haddii laga faa'iideeyo walaal dhaqanka quruxdiisa sagaalka roob ee uu maasadan ku sheegayo sagaalka roob waa inta hore war kooban tahay ayaan doonaya inaan ka gaadhsiiyo xasan xaaji cabdillaahi xasan gani maasada dhaqan baa la yidha wuxuu yidhi dhoomaha sanaago daalle ee ku dhowdo dhool bare ku jiifsaday iyo dhibic mihiigaan marna dirar baaxiyo miraale dhaqa iyo gudgudaha dhabaandhabay dhildhilada u bixiyo dhaanigay koonkoday mayana uu ku dhageegsaday mid kalena dhab ugu daayay waa sagaal roob haa quruxda iyo deegaanka
بل تبرك هذا وعرته سيدي بكورة كاني وعير جابه مركا تكتو تدك هاي دالس كسا صورة يا بورتي يا صورة وأنا تدك بقول بروح الويدي بورتو وقدر إن سوماليا شيك كيس قال الويدي وقرن وعي ودن كيس يكتو على بورتا صورة صورة عدي ما تقام بورتا صورة تاريخ ذي سكول كان لو قولي كتير أشياء كان دمبا تلو ما دي إن ka quruxdi saasu u bahalaynaya roobki iyo dhicamihi iyo dhacdid magaranaysa een marka waxaan leeyahay intii day maasada ku qurux badnaatay maasadana ay ku yaalatay qurux waxa ay ahayd sayla in xaal lagaga bixiyo maasadan wax san waxa loo sii reersanay saylo guyal badan een subaxa kaliishi een deswa ki kabaala dulbaray dabeytana tanu ku xaal mariye marka wuxuu yiri aan soo wadayayo geelu ka soo sheekeynaya quruxdiisa dhaqankii wixii oo dhan garanaysa een gamaankiiba ka sheekeynaya oo dhowr gamaan oo koore ay ku dhididiyo dhangad lagu xanuujiyo bir dhareer ka keento afka loogu dhaabiyo dhacsi iyo rogaal gelin dhoojida ka muuqdaan oo dhaanta iyo sacab dhalinyaradu deynay waa dhalo oo dhaanta iyo sacab dhalinyaradu deynay dhalatay cadceeduna godka ay ku dhowdo dharabkii arooriyo intaan dheelku sare kicin isdhex taagtay mina subax dhugashada sideeda dhaayaha ku eega adiga ha dhugashada sideeda dhaayaha ku eega adigana dhargoogi dhudi dhudi kubab dhamaystay dhex yar dhabanna hooba way dhant waa dhant dhudi waa quruxda inantaa iyo ku soo xaal marinayo ee inanta halkaa ku nool quruxda iyo deegaanka ayaynu ku khalisayna dhudi kubab dhammaysle dhex yar dhabanna hooba dhabeel gaari dhaqasho leh adigaa dheg iyo qurux rabbi kuu dhammeeyo intaa dumarka dheer tahay dhulka aad ku abaabtiyo dhaqan hooyo weeye halkaa aynu doonayno mucdayna dul fadhiisana dhaqan hooyo weeye quruxdan iyo wanaagan iyo waxanba waxa kuu sameynayaaba xasanley waa dhaqankii hooyada ee wanaagsanaa kugu tarmiyeysay kugu barbaarisay hadduu ku diinyay hadduu ku soomaali uu yahayba waa tahay daawadayaal waxaynu ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeena su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa cabdicasiis oo fariin nooceeyabad u diraysaa bulshadeena bulshada ku xidhan barnaamijkeena dhaqankaab farriin ta aan u diraya waxa weeye xoojinta dhaqankeena suuban ee diinta iyo keenii soomaalinimo waxaa jirta wax badan oo maanta aynu ka tagnay oo aynu ka anbabaxnay xishoodkaa ugu weyn aan xishoodkii xayo waa waxa dhaqanka hagaa la odhan jiray xaya waxa weeyaan markaa qofku hadduu xishoodka uu ka tago wax walba uu geli karay kristan buu geli karaya brisan buu geli karaya de meesha doonu dhex jibaaxi karay in xishoodkii la soo celiyo oo dhaqankeenna iyo diinteenna hablihii iyo inamadiiba ma kala sokeeyaan doontii mixnadaas taadhan halkii yurub doontii mixnadaas taadhan waxa lumay daacaddii laabsalaax marka dee waxa weeyaan dumar fresha kaalkii ragna waa ka daranyo ummadda waa wada socota waxaan leenaa ilaahay inoo soo hadeeyo ummaddeenna iyo bulshadeenna waxaynu wax ku nahay oo aynu ku aasaasnayno aynu ku unkannahay waa dhaqankii hiddaheenna adduunka meel kastood marto dee waxaa tahay soomaali diirkaaga iyo dubkaaga iyo dadnimadaada marka la eego soomaali baa soomaalinimadaaduna waxay ku jirtaa dhaqankaaga iyo hiddahaaga oo aada haysato aad ku dheganaato marka waxaan leeyahay dhaqanka iyo hiddaha ha lagu dheganaado ha la dhigto ha la dhugto ha la barto
وضم هاتسنتي عبد عسيس تاوضي الوضم قليسان دردارن كاولال كين عبد عسيس انتاس ايو كو ايجي هاي برنامج كيني دقن كاب انتين كو كل مدونة برنامج كان برنامج لمدة وحانت كي تقيا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عبد عسيس عاد بضم هاتسنتي